بس خلص عبد الله سيحد ميدا ميسانية داسي مرنا با سيحد ميدا وقال هدا في ميسو هدان حقوق دخير أوضل si saaka miisaaniyada qaranku may ansixin wax rajeynaya beed la birito hadii ay beedmo insha Allah in xilibanadu ay dareemaan mas'uuliyad ay markaas miisaanada la ansixin loo oran kara dana gaara oo xilibanadiinu aad leedihiin ayad miisaaniyad ula meereysanaysaa in la xiliga runtii anuu taas ma oran karo laakiin wax rajeynaya xilibanadu inay dareemaan mas'uuliyad isla marka birito miisaaniyada qaranka aanu markaas maadaama 6 bilood ay marayso bishi 6aad ay ku jirro markii hore waxa weeye golaha wakiilada ansixiyay madaxweynaha loo diray madaxweynuhu soo diiday waa la soo celiyay markii hore ee golaha ansixinay waxaan ku talinay in miisaaniyada laga fiirsado markii ayna dhaaftay qabatay madaxweynaha madaxweynaha waxaan kula talinaynaa madaxweynuhu soo celin ee madaxweynuhu dhaqan geliyo madaxweynuhu nama aqbalin madaxweynuhu nuu soo celiyay golaha ku soo noqotay golaha wakiiladuna mar labaad waxaan ka codsanay inaan la ficiltamin sida madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyada qaranka maadaama bishii 6aad marayso in loogu ansixiyo si qaranku u shaqeeyo si ay u dhaqaaqaan wax si dadka wax ka xanibay yihiin dadka gunooyinka ka xanibay yihiin dadka deymuhu kaga xanibay yihiin dawladda si ay oo loo qaado si dalku u furfurmo si marka wax u dhaqaaqaan oo dalkani uu ka baxo xaaladan cakiran marka anagu inaan mas'uuliyadeeda qaadano runtii baan ku talabixinay imi kala taladii kama daaleynay waxa rajaynaynaa Brito hadii ay beedmo in golaha wakiiladu markay xilibanadu soo yimaadaan maanta kooxdu waa buuxsamay waxa uu soo buuxsamay 24 mudan ay soo xaadireen 12kii jarjar haddana waa lagu kala dareeray waxa weeyaan wax la qabtay iyo wax shaqo waxa weeyaan golaha laga qabtay in meejin waa furmay waa la xireen baysa ka ahayd mushkiladda meesha taalaana waxa weeyaan waa koram la'aan maaha xildhibaanadu waa joogan qaar baa halkaas fadhiya qaar baa halkaas hoteelada fadhiya waa joogan laakiin si mushkiladda meesha taala waxa weeyaan waxa la diidan yahay oo koramka waxa weeyaan loo buuxin laayo oo shaqadii mudanayaashu lahaayeen loo gudan laayay wax kale maahay waxa weeyaan waa diidada la diidan yahay soo celintii madaxweynuhu soo celiyay miisaaniyadii waxaa arkaysaan maanta waxay maraysaa miisaaniyadii bishii 6aad oo June baa sii gabagabo u dhamaanaysa oo maanta maraysa waxa weeyaan 23 ilaa haddana qaranku wuxuu daldalan yahay waxa weeyaan waa miisaaniyadii 24 marka in waajibka laga gutaano muhiim bay ahayd miisaaniyadana diiwaaniga hore u sheegayo interest baa la geliyo oo anigii maalintii lahaa miisaaniyad maanta ma ahayna waxaani masaarif bay ahayd welina masaarifti baa la soo haystaa waxaa arkayseen in markii uu goluhu buuxsamo koormku furmay ilaa iyo mudrayaal fara badan oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan shirkadoonkii dibadda soo yaaceen ayaa arkayseen marka dee waxa weeyaan sharciyaduna waxa weeyaan ama koormku ha furmo ama uu soo furmine marka shay cod la gelinayo inuu koormku buuxo dhameystiran yahay muhiima marka koormkii markuu buuxsamay miisaaniyad la soo hadal qaaday buuq iyo qeyliyo sawxan baa dhacay kadibna mudrayaal badan ayaa dibadda soo dareeray oo aan rabin inay waajibaadka ay lahaayeen gutaan marka wuxuu inta mudda'aba looga warwareegayaa fadhiga kooranka wax kale maahay waxa weeyaan in waajibka qaran ee xisaaran mudanayaasha inay gutaan un bay ka warwareegayaan wax kale baa xildhibaan waxaa arkay xildhibaano ka mid ah deegaankaaga oo leh la'aan sixin maayo miisaaniyadda ilaa gobolka oodan qoondadii uu miisaaniyadda ku lahaa loo malmariyo mahay adigu xildhibaan reer oodalaa tahay ma la qabtaa adigu afkaarta maya laba qabo kulley toole waxa weeyaan waa interest bay haydo wariyadii sheegayo miisaaniyadda maantu waxay ilaa hadda la wareegaysanaysaa waa interestkaasi weeyaan wax awdal ugu jiro oo macnalo meesha yaalaan ma jiraan marka horena wax awdal ay waxa weeyaan ku soo heshiisay oo ay meesha waxa weeyaan ay iyagu isu ogaayeen inay la yimaadeen ma soo jirin
marka waa dana khaasa iyo dana cid jabada ku wadatoon bay hayde wax umada ka dhaxeysan ma xilibaan waxa tiri shir gudoonka ka soo caaray shir gudoonku waxay diiday in miisaaniyad la ansixiyo de waxa weeyaan qofku bar hadduu goor iyo furmay oo fadhigi waxa weeyaan la soo wada xadiray oo koorankii furmay oo 42 mudane soo fariisteen oo soo jeedintii mudanayaashu ay timiday war maanta waxa weeyaan mar hadduu koorankii furmay muddo badan waxa weeyaan laga warwareegay noo furmi waayay aynu is dhaafina miisaanada markii la yiri haday soo dareereen soo diida ma xilliban mas'uuliyadda in miisaaniyada la ansixiyo ma mucaarad ka taaraysa masaadiga xukuumadda aad ka tirsan tahay xilliban waxa weeyaan horta in la ansixiyo miisaaniyada koow horta waxay ku xirantahay koramka labana waxay ku xirantahay mudanayaasha waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin intay halka dhigaan iyo interestka iyo waxa weeyaan waxa yar jeebada ku wataan inay si guud iyo si qaran ay weeyaan bay muhiimad u hayd mar hadii miisaaniyada la soo celiyo madaxweynuhu soo celiyana malaha dood malaha malaha wax ka bedel malaha malaha lifaaq laba qodob baa taagano waxaan inaan ma lagu raaco soo jeedinta madaxweynaha ama lagu diido ansixin mayna miisaaniyadaasi marnaba ansixin mayna oo golaha dhaafi mayso haddaan xuquuqda reer awdal been la saarin ee sanadka xildhibaanadu maaragtay garteen inay ugu daran salaamu calaykum masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121